joogtaan halkani waa City Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Johar kuna soo dhawaada warka TV-ga City. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Abukar Xasan. Xamdi dhowr qodobada aad warka ay ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Shir looga arinsanayo arrimaha qaxootiga Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suuqyada ku yaala magaalada Johar ee caasimadda dowlad goboleed Kirishabeelle oo laga dareemayo u diyaar garowga munaasabadda Ciidul Adxaha. Jaaliyadda beesha reer Shabeelle oo deeq lacag ah ugu deeqday dad danyar ah oo ku nool deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Suuqyada waaweyn ee ku yaala xeryaha qaxootiga dhadhaaf oo laga dareemay hoos u dhac dhanka ganacsiga. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland oo ka jawaab celiyay shaqo joojin uu ku sameeyay madaxweyne ku heenka maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo guddi u xil saaray dhacdadii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelle Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garow warkii oo dhammaystiran mar kale anigoo Xamdi Abukar Xasan ayaa idinla socodsiin doontaa.